Soa. Yang Mustay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان قرصو اتواجهنا الكيغي يانج مستي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان قرصو اتان وامر كاليو يانج مستي بنتي وكورنا حارة والله بس سؤال انا لوضع عن اصحابتي دي ايه انويديو مفانتين وحاقوكو مرا نيو نيو جمع داقو وزودي مسكو وذي ما وطر ميا وطر دو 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 سعالة سعالة مدار روا لابد السؤال mar baqo fa weydiina sawta talaba ad ku weydii kidna la wada inta keen ka faa'iideysoo dhood wax uu si fikir karaan faan halan ku weydii halan weydiina halan ku weydiina la weydiina lama laba su'aal kamida wuxuu ku saabsan yahay taas anaa go'aankeeda leeno adaa ka baad ku dhaw si diyaarin imta shaqleele ku dhaano dhood soo boodi la su'aal jawaabtu faan taadi laba su'aal mid laba su'aal aad weydii doono mid kamida wuxuu ku saabsan tahay shooga qamar suugaani iyo fanaaniinta muqdisho iyo shoo kale ee king ck isla magaalada muqdisho iyo fanaaniintooda ka soo qayb galayaan hadda cadashku u bilaaw labadaas mid labadaas shoo ka gelleed degdeg waa shan sekin ko king ck labo warkaaga lama daq laba sekin aan ku dhameysan king ck bukhari ciyaalka xafada ay dayo gerlo diwa ku ogaa ولا كل واكلها والله وينك يا مصطفى الدورة كيف اسلام هذا لا بنقصها ايلا كل جهه ريلا اي كي غرك لا اي كي هات سوده حب واخالته انا سي برا انا كمل سوغاني فهمتي نينك فنك انه الباب كي هور او سو قال الباب قدام جاك با دبان غير انه فنك قدام قال هور او بحا يعني مست اكو دينا لا سوغاني يعني دمانينا لا اخي قمر سوغاني ما حكو دورت انا قمر سوغاني ولا فنان انت تاغيرو سي كي ام بو taageera waan jeclaa fankiis waan waxa waa iyo waxa waa reactionis waa ku heesa laakiin mid aad jirto wax mugtaa macnaheeda aad garanaysid aad jeceshahay hubigaaga aad jiri wax kale faanti badana aan waxaan jeclaa heesa oo soo saar qamar suugaani ee sidan heestaad maxaa lagu heestaa dhaqan heestaa lagu heestaa dhaqan qamar suugaani heestii xalaha jecel xal gala mulku baby ku heesta Ethiopianka okay ay maxay taagan inta balxan kan waa hore heesta camal loo ninka hal maro jigjiga imoodo bac oo la soo siyaalo dha ayaa ku dha dada sharma boy ma inta ku gal aad dawo isbiiriibe dha dha la inta gerta ninka isii ke ninka leeyo tiktok min brada niyaal su'aal ku wiidiya saxaa musalki oo ninka ajileysin inta ku dambe maya سؤال خطر زلزال كبارتي تريو سمس سؤال خطر سؤال خطر هاي تيك توك وامي دي هنا هذه زلزال باتري على مك عم كوها وحربا يوتيوبر نوايا هاي تيك توك نوايا هاي كدي بدن عنو شيء لبضت كدي بعنو فعلو مركل الله ولا حوالا سمين ولا سمين لا والخبنا يوتيوب كدي تيك توك كدي بدن صح هذا لما سكوي موقت على تيك توك وادا وصل عندنا تاعي مركل horta waxa dibsatid way ku dibmadnaan sax waxa fudistidna ada fudaysan karo sax labadaba anigu ila fududihiin laakiin qofka asaga wuxuu isku dhaadhacsiyo ilaahay diinta ku dhaartay beelo waa tiktok wax ka dib badan ilaahay muumin baande sagaash ka saabuntu guri taal waa dhameen baande la ilaahay bisla video meela iska dhigi inta waa imaheena khalaar kaana nigu siina ma soo qurxino dibtum zoom slow motion ma soo marsiino ya wa hadlo no ni sina qaleel ki khaluuji ta yel fa ubleej shar ma boono ka wa id xirta ga gambada ino dha ee ba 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 dha ee kana way daatay fasti 13 october isla soo fadhiista maanta ku aad oo ku faraxsan labadeeda garab maansan Soomaali iyo atosh burduche inay garabkiiga fadhiyaan studiyega cusub ee galab tuulib laakiin hoos inkasto ay ku socoto laakiin studiyo cusub la fadhiyaan waa mid aan aad ugu faraxsanahay aan leeyahay brother yaal soo dhawaada meesha machine minink minkii la ma hino ya xe anaga leeyo soo dhawaa unu kale isku nahay ninka sa shanshi waxa soo diide unu kale waa anaga waxa ma garanay minink minka hayna laba gool loo noqay ninkii jeedo ma noobeyo may wallahi ma noobeydo soo keeno la shanshi dig baxdi abu kalatuna ugu dhaxay ha warka ma xiran yahay madow ni madow aad soo baxday had aan yani shanshi taa inirta maya bo shaashi ma tiid laako ekta labo gud liyaasha oo ekta raacda maya maya waxaan kaliya isaran haa marka iskaraaf raaki maalkiiba aan gali karin ah adiga kala YouTube kala jim kala habi maxamed daft
keep going aku leeyahay first one ila aakhira tan labaad hormarka faraxsanaa ayay maxay leedahay half kalena ka dhiman half kale wala tiktok lag soo doona laakiin haaslata oo sheegay dadka ayaa ha sax wani jashay war abdullahi wa barakaatu nu kala wado walaalyaalo video ga video xigo studio oo dhameystiran insha Allah oo sidaan isii ka sii qurux badan ayaad naga daawad doontaan waa iga daawad doontiin insha Allah kaas ku dhufale bisadi dhaksi gambaral dhaksi wax walbtiin vaante aad iyo aad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.